حالة ضغط أيو إسبورتس كدل كسامري بعد كان أي حل مرتجلني كل ما ده ريال كدل كهرر كيسة كلا دون هل كان وحي هيد حرع أيضا أو شعب كوكا عجيني هاي إسكبدا إن كبد لقول هذا لأن يردي إيه كوحيه بوحي جلن عريري إيه قاضم بذي جرامي ريال أو سيجار أهل اللي هاي سيداس درتد لياب ما أهين إن دل أهان أن مال هوسك جرنو qiimeynta dawladaha ee dhammaan ciyaaraha oo idil dib u soo celinta stadium Muqdisho Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa markii ugu horeysay uu xilka qabtay dhageystay talada bahda ciyaaraha isla markaana qaaday ballan markaas dad badan u arkayeen wax aan suurtagal ahayn iyaan rabnaa inaan u heelino dhalinyaradan soo idin lama aha in 2018ka aan xoog saarno kulligeen inaan isu tagno inaan u dhisno u furno garoonka stadium Muqdisho dhammaan shacabka Soomaaliyeed Ra'iisul Wasaaraha ayaa bilaabay kulamo degdeg ah oo looga hadlayo sidii ciidamada AMISOM looga saari lahaa garoonka marka la eego dhulka baaxadda leh ee uu ku fadhiyo garoonka iyo halka uu ku yaalo oo istaraatiiji ah waxay horey u soo jeedatay indhaha maleeshiyaadka argagixisada ah sidaas darteed waxa uu ahaa xarunta oobar xabsi iyo meelo ay ku toogtaan dadka aan waxba galabsan ee fikirkooda ka soo horjeeda AMISOM ayaa la wareegtay 2011 markii Al-Shabaab Muqdisho laga saaray waxa uu ahaa xarun ciidan oo istaraatiiji ah taas oo adkayd in laga raro dadal dheer oo uu ra'iisul wasaaruhu ku bixiyay kadib waxa suurta gashay in garoonka lagu soo celiyo gacanta bahda ciyaaraha oo ay wasaaraddu hoggaaminayso markii ugu horeysay muddo ka badan 10 sano ayaa albaabada loo furay garoonka oo dadweynaha Muqdisho ay isugu soo xoomeen ra'iisul wasaare qeyre oo dhalinyaradii isu soo baxday la hadlay ayaa mar kale dusha u ritay mas'uuliyadda dib u dhiska garoonka dib u dhiska garoonka maanta waxaa muuqata astaan dowladnimo waxaan rabaa haddii aad sugeyseen inay idiin timaado ajnabi idiin dhisa garoonkan inaad iska iloodaan qof idiin dhisaysa ma leh idinku diyaar ma u tihiin inaad dhisataan halkan ayuu ka bilowday geediga dib u soo celinta bilicda stadium Muqdisho kasako hal adeega aaminsanaanta xoogan ee ra'iisul wasaaraha ma jirin wax ku dhiiri gelinaya ma muuqan rajo in dib loogu ciyaari doona ah safarka kunka mayl waxa uu ka bilowdaa talaab xukuumaddu waxa ay geed dheer iyo mid gaaban u fuushay sidii loogu heli lahaa dhaqaale garoonka dib loogu dhiso waxay dawladda Soomaaliya caawin ka heshay midowga Yurub iyo dawladda Norway si hawshan loo fuliyo waxaa laga bilaabay qaybta kubadda cagta ciyaarta ugu taageerada badan dunida inta ay hawshan socotay caqabad kasta oo soo wajahday ra'iisul wasaaruhu waxa uu si toos ah uga la shaqeynayay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada waxaa la diyaariyay fadhiyada kala duwan ee taageerayaasha waxaa la ballaariyay oo cabirka caalamiga ah la gaarsiiyay garoonka 500 mitir waxaa la diyaariyay qaybta oradada waxaa la diyaariyay qaybta iftiinka si habeenkii loogu ciyaari karo qolalka nasashada ciyaartoyda ayaa hab heer caalami ah loo diyaariyay iminka stadium Muqdisho waxa uu u diyaarsan yahay in lagu ciyaaro habeen iyo maalin wajiga labaad ee dhismaha tuulada sportska waxaa ka mid ah oo durba bilaabanaya dhismaha hoteelka martida ee garoonka laba garoon oo kuwa kubadda cagta ciyaartoydu ku tababarato iyo xarunta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo dhismo weyn ku dhex yeelan doonta garoonka dhexdiisa markii ugu horeysay taariikhda dalka waxaa dib loo dhisay wadooyinka soo gala garoonka si loo fududeeyo isu socodka kasako in garoonka marti gelin doona ciyaaraha kala duwan ee horyaalka koobka General Daud iyo wixii la mid ah
waxa uu noqonayaa garoonka qaranka. Waxaa halkaas ku soo afjarmaya 30 sanadood oo xulka qarankeennu ciyaarayay hooy la'aan, oo labada lug ee ciyaaraha isreebreebka uu ku ciyaarayay dalka dibaddiisa, taageerana aysan ka helayn muwaadiniintooda. Ka go'naanta, dadaalka, aqoonta iyo joogtaynta howl walba oo uu bilaabo ra'iisul wasaare Qeyre ilaa laga miro dhaliyo ayaa asal u ah xaqiijinta natiijooyin wanaagsan oo aan laga filayn muddo aad u kooban gudahood, iyada oo dhinac la iska dhigayo caqabadaha dhan walba uga xeeran horumarka dalkeena.